أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حديث الإسراء والمعراج ودرس الدين لها أن كبرنا علمي حديث النبي عليه الصلاة والسلام كرهان كتابك إياها التجريد الصريح لحديث الجامع الصحيح ودرس بقل إيا الشناطة هنا قصة بسنية هي الإسراء والمعراج دلمين تنبغ عليه الصلاة والسلام لدلمي ولقد دلمي من المسجد الحرام لون دلمي إلى المسجد الأقصى كتبنا كرسي تنبغ على كرسيي من المسجد الأقصى لغا كرسيي سماواتك حقين الله كرسيي لسي لفسيي تدبر السماوات والله سي كرسيي إلى حيث شاء الله تعالى من العلا أرمهاس أحاديث قصر صندور ومصنف كائن وحقا قصوها بالفعل عن جابر وحال غير جابر وابن عبد الله رضي الله عنهما أنه جابر سمع جابر وقو مخلي رسول الله صلى الله عليه وسلم إله رسوله سئل ومخلي جابر بن عبد الله الأنصاري باو حال غير يئين ومخلي رسولك عليه الصلاة والسلام يقول حال أصبه لها يا رسول لما كذبتني قريش قريش مكة إبن سي قمت وان استاغي في الحجر مورد نولاه إسماعيل أيان استاغي مركي نبي عليه الصلاة والسلام حبيبك لدني الصبح وأشاغي وأولي حالي توالي دلمي باوحي رهدين هل كيبال وقود للميي مركز ويري بيت المقدس بالله للميي مركز يرهدين هل يتو انت لقود للميي وبيت المقدس وقود للميي ميا هدانا إصلاح هل يتو عدكس الله بطي وأنك أدواغا نلبري ستاي مقالبا مكة قده مركز ويريها أرنتا سي مكة بينيين وحيرا هذين بيت المقدس أنك بلبان أصحنا بلن وكسوا مقانينا أدقين ما وحاد نقوقنا عنيسا في ليلة واحدة إن أتكتيها دناء أتكسوا الله وطي وحن أقبل كرنا أما أن همين كرنا ما أهم بيجا أرنتا سو مركة نبغة الماما يا أخويري قريش مكة بينيين وأنا استاغي مورد نقول لها إسماعيل كعبة الدخلة لويان هل كعبة استاغي فجل الله إلهي وذاهريي لي أنيغ بيت المقدس أيو إي ذاهريي كدب مكي يرادين هدية بيت المقدس علي تطقطي وأنا أقصونها يا أنيغا طريق هذا بيت المقدس فرق ما أدن أتقن أذيك هدي أدمرك حالي تتكتي أنه وانو قرانينا بيت المقدس بدقنا عصداء يعني هايوان تقنا وانكسوا مقنا نوص فيه ونوط المان بيه الباب السيء دا قديه السيء هبقوا أسمي سنيه يوميشو كوية لئي ودوينك لنعيه سمران إيه والشرحات نقسي إلى بيت المقدس نبغى عليه الصلاة والسلام نمرك هاوين بو تغي مثل هاوين بو نكدقا جيي مركة سورة قال أمرنقا إنو كشاكي بيت المقدس إسلام ركي با إله سبحانه وتعالى كشفك داهي أيو كخاري بيت المقدس نبغى عليه الصلاة والسلام أصيغو ميش سجو با وحالته سي بيت المقدس بيت المقدس هو مركز دابنا يا إله بعدها أورق عليه مركز أوكر باللواي إنه أصف فيه وأطل المامو البابري سوسيدا سيكلين داقدي سوسيدا سيكلين خابك سوء السنة ماشى سوقي على
wadooyinkaasaa dhinacyadii sumaraan tiibu marka u sharxay, iyaguna way dhegaysanayaan. wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadafiqtu, waxaan gudi galay, ukhbiruhum, inaan u khabraayo quraysh, can aayaatihi, beytka, calaamooyinkiisa inaan u sheegaayo, walxaal ana, anigana, anduru, aan fiirinaayo, ilayhi, ilaa beyti lmaqdis aan fiirinaayo. waa daawanayaa aniga, indhahan ku hayaa, markaasaan usii sharxayaa buu. ilaa marka ay ka yidhaahdeen ama alwasfu faqad waafaqa, tilmaantu waa waafaqay yidhaahdeen, ayaa siduu u tilmaamay sax waaye yidhaahdeen, ilaa iyagu way garanayeen baytulmaqdis. laakiin haddana waxay yidhaahdeen caqligayni ma aqbalaayo meel bil lagu tago, bilna laga soo noqdo, hal habeen inaad adugu ku tagtay aad ka soo noqdo, laakiin sidaad u tilmaantay sax weeyaan bay yidhaahdeen. xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa israha ayuu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo baytulmaqdis la geeyey. can maalik, waxaa laga wariyey maalik oo ibni sacsacata radiallahu canhu, anna nabiyallaahi, ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, xadatha nabiga hum, saxaabadii, can leylati usriya bihi, habeenkii nabiga la dheelmiyey buu ka sheekeeyey, saxaabadii buu u sheekeeyey, habeenkii la dhelmiyey buuna ooga sheekeeyey. baynamaa, bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana, aniga, oo fil xadiimi, mooradii nabiyullaahi ismaaciil ku sugan, xadiimka iyo xijriga waa isku mid. warubbamaa, waxaa la arkaa, qaala nabiga inuu yidhi, fil xijri, inuu yidhi, waa raabiga unbaa shakinaaya, baynamaa ana fil xadiimi, inuu nabiga cabbiray, iyo baynamaa ana fi lxijri, inuu cabbiray, raabiga unbaa shakinaayo, washaku min araabiga, mudlajican, xaal aniga oo jiifa halkaas, id waqtigaasi, ataanii, waxaa ii imaaday, aatin, mid imaanaya ayaa ii imaaday, faqadda, aatiga wuu i jeexay, oo leebteedii ayuu jeexay. qaala, qaalada faacilkeedii waxaa loo celinayaa buu yidhi shaarixa bidda hore Qataada oo sanadka ku jiro. qaala Qataada wuxuu yidhi, wasamictuhu anas, lamiirkaana anas baa loo celinaya, anas baan maqlay, yaquulu, xaal asiga oo dhahayo. waako, marka labadaba maaligay ka warinayaan, maalik ibni sacsaca, Qataadaha iyo Anaska, maalik ibni sacsaca ayay ka warinayaan. lamaa'irta marka meeshaa loo kala celinayaa buu yidhi, yaquulu, xaal asiga oo dhahayaan maqlay. waako, Anasku, qaala nabiga wuxuu yidhi oo kale, fashaqa aatigii, waa malaga ma ogti, aatigaas waa Jibriil, aatiga wuxuu jeexay, maa bayna haadihi ilaa haadihi buu jeexay. tuubuu tilmaamayaa marka. qaala raabi, raabiga wuxuu yidhi oo Anas ka wariyey, waa Qataade, yacnii wuxuu u jeedaa Anas, haa, min fuqrati naxrihi, dhuuntiisa godkeeda laga bilaabo, ilaa shicratihi, timooleediisa inta laga gaaro caloosha hoosteeda. waako, timooleeda waa meesha caanada meelaheeda, marka ilaa halkaa laga soo gaaro ayuu jeexay. fastakhraja, aatigii wuxuu soo bixiyey, qalbii, aniga qalbigii wuu soo bixiyey. thumma utiitu, waxaa leela imaaday, bidastin baaf, dastigoo min dahabin, dahab ka samaysan. camaliyadaas markii leegu sameeyey oo laabtii leega jeexay oo qalbigiigii lasoo saaray baa waxaa lee keenay baaf oo dahab ka samaysan. inta dahabka isticmaalkiisa la xarimin ayay aheedaalii, ama waxaa la yidhi waxaa isticmaalaya hadda malaa'igta waaye, malaa'igtana marka iyagu waxa annaga nagula kallifay laguma kallifin, kayru mukallafiin waaye in la yidhaaho, annagaa nagala xarimay isticmaalka dahabka mooyaane ayagu lagama xarimin in la yidhaaho.
ama la yidhaahdo leelada waxyaalaha dhacay waxaa la haleeshinayaa mulxaqun biayaam alaakhira, aakhirada ayaamteedaa la haleeshinayaa waxyaabaha leelada dhacay in la yidhaahdo. Maxaa yeelay dahabka iyo qalinka weelashooda adduunyada lagu xarimay isticmaalkooda, laakiin aakhirada laguma xarimin. Leelada waxa dhacayna mulxaqun biayaam alaakhirati yaa la haleeshiyey in la yidhaahdo. Saddexdaa jawaab. Marka weelkaa dahabka ka samaysan baa lee keenay bastigoo mamluu'atin oo la buuxiyey, iimaanan laga buuxiyey. Baafka marka waxaa laga buuxiyey waa iimaan. Buuxin marka oo xaqiiqa ah baa la buuxiyey, ama waa iska majaas baa loo jeedaa, min baabi tamthiil waay. Faghusila qalbii, qalbigeygaa la dhaqay. Marka maau zamzamka baa qalbigiisa lagu dhaqay, Jibriil baana dhaqay. Maxaa yeelay maau zamzamka afdalulmiyaahi waay, biyaalaha, biyaha ugu fadliga badan. Mida kale qalbigana wuu xoojiyaa maau zamzamka. Maau zamzamka marka qalbigeyga lagu dhaqay, uma xushiya, waa la cuway qalbiga, waxaa lagu cuway oo lagu shuway iimaan iyo xikmo. Uma uciida qalbiga, waa la celiyey meeshiisa lagu celiyey, sadriga xabadka meeshuu kaga jiray baa lagu celiyey. Waako uma utiitu, waxaa leela imaaday bidaabatin, daabo. Marka camaliyadaas dhowr mar baa nabiga lagu sameeyey, qaliinka isagoo yarna waa lagu sameeyey, habeenkii la dheelminayana waa lagu sameeyey, si markaa qalbigiisa uu u xoogaysto asmaada ilaahay ee wanaagga badan iyo maqaamka habeenka asiga loo kursin doono, waxyaalaha uu kala soo kulmi doono qalbigiisa inuu u diyaarsanaado baa qalbiga loo dhaqay oo looga buuxiyey waxyaalaha xikamka ah, waa la diyaargareeyey. Tayib. Uma utiitu, waxaa leela imaaday bidaabatin, daabad, daabadoo duuna albaqli, baqal ka hoosaysa, wa fawqa alximaari, dameerna ka sarayso, daabadoo abyada, cadaasho badan, daabad oo baqal ka gaaban, dameerna ka dheer, midabkeedana uu yahay midab cad, baa haddana lee keenay. Qaala raabi, raabiga wuxuu yidhi, huwa daabada alburaaqu, buraaqu waayo. Daabada nabiga uu sheegayo buraaqu waayo. Yadacu buraaqa, wuxuu dejinaa khadwahu, tallaabtiisu, cinda aqsaa darfihi, ishiisa, makaanu yoolowideeda agtii buu dejinaya, halka ay ku dhammaanayso ishiisa, halka ay ku dhammaanayso ay wax ka aragto, meesha ugu dambayso ay wax ka aragto ayuu dejinayaa tallaabada uu qaado. Socod ceenkaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyey. Tallaabadii uu qaadaba wuxuu dhigayaa meesha ay ishiisu qabanayso ayuu dhigayaa. Socodka ceenkaas marka haddii la fiiriyo waa ka dheereenayaa xataa diyaaradda casrigan hadda la isticmaalo, waxaa ka dheereenayo buraaqa ka dheereenayo socodkiisa markii la fiiriyo. Marka daaba ceenka weeyaan buraaqa, buraaqaasaa marka lee keenayo. Fa xumiltu calayhi, buraaqaasaa marka leegu xambaaray, buraaqaas baa leegu xambaaray, kaasaa marka nabiga lagu dheeliyey oo lagu geeyey Baytul Maqdis. Fandalaqa bii, waxaa ila tagay Jibriilu, Jibriil baa ila tagay, xataa ataa Jibriil assamaa, ilaa uu ka tagay. Marka xadaf baa meesha ku jiro Baytul Maqdis markii la tagay iyo wixii meesha ka dhacay, xadiidka hadda uu xalfay. Marka Baytul Maqdis bay tageen, halkaa bay ku dugteen, ambiye badan buu halkaa nabiga kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, halkaabaa marka haddana laga sii kursiyey oo xagga samada loo sii kursiyey. Fandalaqa bi Jibriilu, ayaa ila tagay, xataa ataa Jibriil assamaa, ilaa uu ka tagay samadoo addunyaa ee dhow. Fastaftaxa Jibriil, wuu furi dalbay,
samada albaabkeeduu ka furi dalbay, wuu garaacay ama wuu hadlay, labadaba waa suuragal. Bilqarci, haa, garaacid buu ku furi dalbay, laa bisawti buu yidhi, wuu garaacay, albaabkuu garaacay. Fastaftaxa Jibriil baa furi dalbay. Faqiila waxaa la yidhi, man haadaa, waa kuma. Samadu marka meel iska geli kara ma ahno, albaab bay leedahay, nidaam baa ka jiro, waa kumaa la yidhi, albaabka waxa garaacay. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi, Jibriilu Jibriilu waay, waa la garanayaa marka asiga. Aadaabtana sidaa weeyaano, haddaad albaab garaacdo waa kuma lagu yidhaahdo, aniga waaye inaadan dhihino magaca ama laqabka ama naanaysta lagugu garanayo inaad sheegto, Jibriil waayo. Qiila markaasaa waxaa la yidhi, haa, waako, waman macaka yaa kula socdaa? Jibriil waaye markuu yidhi yaa la yidhi, yaa kula socdo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi, muxammadun macii, aniga miciga ayuu ahaaday muxammadun, muxammad buu yidhi, muxammad baa ila socdo. Su-aasha marka oo yaa kula socdo ay yidhaahdeen, waxay u eg tahay in samada ay tahay shafaaf, sida miraayaddii camal, dadka gudaha ku jiraan inay arkayaan dibadda waxa taagan, inay marka arkeen in Jibriil keligiisa uusan ahayn oo lala socdo inay arkeen. Waxa la hadlaayana waxa waaye malaga la yidhaahdo khaasinu samaa, samaa'i dunya, samaa'i dunya malaga khaasinka ka ah, malagaa weeyaan. Waako, malagaas marka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, Ismaaciil baa la yidhaahdaa magaciisa, shaarixa saasuu leh, marxaban. Qaala Jibriil wuxuu yidhi, muxammadun, muxammad baa aniga miciisa ah, muxammadun macii, aniga miciga muxammaduna. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila muxammad ilayhi ila lcuruuji, ma loo soo diray damiidka in curuujka loo celiyaa fiican, in la yidhaahdo muxammad ma la diray oo ummaddii ma loo diray oo rasuul ma laga dhigay, inay saa u jeedaan, oo ay iyagu hore u ogaayeen muxammad in laga dhigi doono, rasuul in laga dhigi doono, inay hore u ogaayeen, laakiin wakhtigiisii in la gaaray inaysan ogeyn, oo hadda marka ay weydinayaan oo wakhtigiisii ma la gaaray oo ummaddii ma loo diray oo rasuul ma laga dhigay oo amar ma la siiyey, inay sidaa u jeedaan, iyo inay u jeedaan waqad ursila ilayhi ila alcuruuj, xagga samada inuu u soo korsado ma loo soo dirayo, macnahaasaana sawaab ahoo inaysan kabar helin nabiga calayhi salaatu wasalaam in la amray tabliiq ummaddiisii inuu wax gaarsiiyo, inaysan xilligaa kabar helin waa arrin baciid ahoo, curuushkay u jeedaan in la yidhaahdo saasaa sawaab ah, inuu xagga samada u soo korsado wax loo soo diray miya? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Jibriil, nacamha, waa la soo diray, min allaahi, yaa amar laga soo siiyey. Qiila waxaa la yidhi marka, marxaban bihi, muxammad ha soo dhabaado, saasoo kale, yacni saadafa, wuxuu waafaqay makaanan, makaankaasoo marxaban, raxban waasaca, bihi muxammadna u waasaca, ha soo dhabaado. Fa nicma almajiu, imaashaa nicmo lahaatay, jaa'a alladii majiaasoo jaa'a muxammad uu yimid, imaashada uu yimid baa nicmo lahaatay, way soo dhabeenayaan. Fa fataxa, khaasinkii wuu furay oo albaabkii buu furay, haddii ficilka musamo laga dhigo, fa futixa, ama albaabkii waa la furay haddii la majhuuliya. Tayib, albaabkii markaa malagii khaasinka ahaa baa furay ama waa la furay? Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, falammaa khalastu, markaan galay oo samaa'u dunya markaan galay ama aan gaaray, wasaltu, markaan gaaray ama aan galay, fa idaa fiiha, fi samaa'i dunya, waxaaba ku suganba aadamu, aadam baaba ku sugan, ambiyada uu la kulmay, sida ay u kala tartiibsanaayeen, sida ugu saxiixsan waa sida hadda xadiidkan uu tilmaamayo. Aadam buu la kulmay, fi samaa'i dunya ayuu kula kulmay. Fa qaala Jibriil wuxuu yidhi, haadaa, kani abuuka, aabbahaaga waaye aadamu, aadam waaye, fa sallim calayhi aadam salaam. Fa sallamtu calayhi aadam baan salaamayuu yidhi. Lanna qofka maariga oo hor socda asigaa laga rabaa inuu salaamo qofka qaacidka oo meel fadhiyo,
walow maariga afdalba ha ahaado asagaa salaanta laga rabo. Annagaa marka nimid oo socone ah bimacnaa salaam waaye aadam, haddana waa waalide, hadaa abuuka aadam fasallim calayh, fasallamtu calayhi aadam baan salaamay, faradda aadam assalaama ayuu iga celiyey, salaantii buu marka aadam iga celiyey. Uma qaala aadam wuxuu yidhi marxaban bilibni, wiil soo dhabaasha ayaa u sugnaatay ibnigu assaalixi ee wanaagsan, wannabiyi nabi soo dhabaasha u sugnaatay nabigaa soo assaalixi ee wanaagsan. Aadam baa marka halkaa ku soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam samaa'utumni. Uma sacida jibriil bii aniga ayuu ila fuulay xataa ataa jibriil assamaa'a, ilaa uu ila tagay samadu athaaniyata ee labaad. Fastaftaxa jibriil wuu furi dalbay, faqiila waxaa la yidhi man haada waa kuma, qaala jibriil wuxuu yidhi jibriilu jibriil waay, qiila waxaa la yidhi wama macaka yaa kula socdo, qaala jibriil wuxuu yidhi muxammadun macii, aniga maciiga muxammadun baa ahaa, qiila waxaa la yidhi waqad ursila muxammad ilayhi ila alcuruuji, ma loo soo diray, qaala jibriil wuxuu yidhi nacam haa, qiila waxaa la yidhi marxaban bihi bimuxammadin soo dhabaasha u sugnaa, fa nicma almajiicu imaashaa nicmo lahaa, alladii soo qadar majiicu jaa'a muxammad uu yimi, fa fataxa khaasinkii albaabkii buu furay ama fa futixa baabkii waa la furay. Falamaa khalastu markaan galay samaa'a dunyaa samaa'a thaaniya, idaa wakhtigaasi yaxyaa nabiyullaahi yaxyaa ibnu zakariya iyo wa ciisa ciisa ibnu maryama wahumaa labadood yaxyaa iyo ciisa ibnalkhaalati waaye habaryarta labadeeda inin waa, laanna yaxay hooyadii ishaac baa waxay la dhalatay haa xanno oo ummu maryama ah ayay la dhalatay. Marka ibnalkhaalati dhinacaasuu u jeedaa nabiyullaahi yaxya ibnu zakariya hooyadii haa iyo waxaa dhasheen nabiyullaahi ciisa hooyadii maryama binti cimraan. Waako aan idhaahdo hooyadeed maryama binti cimraan hooyadeed oo xanna la dhihi jiray. Tayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi jibriil haadaa kani yaxya yaxay waaye iyo wa ciisa ciisa, fasallim calayhimaa labadooda salaam, fasallamtu waan salaamay, faradda yaxya iyo ciisa salaantii bay iga celiyeen. Uma qaala waxay yidhaahdeen marxaban soo dhabaashaa bilakhi, walaal u sugnaatay, yacnii saadafta ama saadafta waxaad waafaqday marxaban, makaanan makaankoo marxaban raxban waasaca, bilakhi u waasaca akhaa soo asaalixi wanaagsan, wannabiyi u waasaca nabigaa soo asaalixi wanaagsan, meel aan ciriiri ahayn oo waasaca oo kugu filan, lagaa jecel yahay, lagaa soo dhabaynaayo, umbaad imaatay soo dhowow, saas ereyo oo qofka lagu soo dhabaynaayo, wannabiyi saalix. Uma sacida jibriil bii aniga ila samaa'i yuu ila fuulay samadu athaalithati ee saddexaad, fastaftaxa jibriil wuu furi dalbay, qiila waxaa la yidhi man haada waa kuma, qaala jibriil wuxuu yidhi jibriilu jibriil waay, qiila waxaa la yidhi waman macaka yaa kula socdo, qaala jibriil wuxuu yidhi muxammadun baa ila socdo, qiila waxaa la yidhi waqad ursila muxammad ilayhi ila alcuruuji, ma loo soo direhe, qaala jibriil wuxuu yidhi nacam haa, qiila waxaa la yidhi marxaban bih, fa nicma almajiicu alladii jaa'a, fa futixa baabkii waa la furay, falammaa khalastu markaan galay idaa wakhtigaasi yuusufu yuusuf baa ahaaday, nabiyullaahi yuusuf baa haddana halkaa joogo. Qaala jibriil wuxuu yidhi haadaa kani yuusufu yuusuf oo aad u qurux badnaa, fasallim calayhi yuusuf salaam, fasallamtu calayhi yuusuf baan salaamay, faradda yuusuf salaantii buu iga celiyey. Uma qaala yuusuf wuxuu yidhi marxaban soo dhabaasha bilakhi, walaal u sugnaatay akhaa soo assaalixi ee wanaagsan, wannabiyi u sugnaatay nabigaa soo assaalixi ee wanaagsan. Uma socida jibriil bii aniga ayuu ila fuulay xataa ataa jibriil assamaa'a, ilaa uu ka tagay samadu araabicata ee afaraad, fastaftaxa jibriil wuu furi dalbay, qiila waxaa la yidhi man haadaa waa kuma, qaala jibriil wuxuu yidhi jibriilu jibriil weeyaan, qiila waxaa la yidhi waman macaka yaa kula socdo, qaala jibriil wuxuu yidhi muxammadun macii, aniga maciiga muxammadun baa ahaada, qiila waxaa la yidhi abaqad ursila muxammad ilayhi ila alcuruuji, ma loo soo diri, qaala jibriil wuxuu yidhi nacam haa,
qiila waxaa la yidhi marxaban bih fa nicma almajiu aladii jaa'a fa futixa albaabkii waa la furay. Samad oo bilaa kontaroola ma jirto, samad walba markii la tago albaabkiilu wuu xiran yahay, waa la garaacayaa, waa laistacriifinayaa, axbaashii baa layska qaadayaa, markaasaa albaabkii la furayaa oo la galayaa. Fa futixa baabkii waa la furay. Falamaa khalastu markaan galay ilaa idriisa nabiyullaahi idriis intii kaa markaan u galay ama idaa waqtigaasi idriisu a ahaaday, qaala jibriil wuxuu yidhi haadaa kani idriisu idriisu fasallim calayhi idriis salaam. Fasallamtu calayhi idriis baan salaamay, faradda idriis salaantii uu iga celiyey. Uma qaala idriis wuxuu yidhi marxaban bilakhi saalixi wannabiyi saalix. Halkaana marka idriis baa igu soo dhaweeyey, waako akh buu cabirayaa la yidhi hadda. Marka qolada dhahayso idriis waa jaddu nuux, nabiyullaahi nuux ayuu abowe u yahay oo la radiyaa ku suganaa la yidhi. Hadduu nabiyullaahi nuux jad u ahaan lahaa, marxaban bilibni saalix buu dhihi lahaa sida aadam uu cabiray oo kale. Bilakhi saalixi ma dhihi laheenaa la yidhi, bilakhi saalixi wannabiyi saalixi buu yidhi. ثم صعد جبريل بي أنيغا أيو إلفو حتى أتى جبريل السماء إلى أوكتك سمدو الخامسة إيشانا. فاستفضح جبريل وفرد البيقيل وحاليري من هذا وكما قال جبريل وحويري جبريل جبريل ويان قيل وحاليري ومن معك يا كل صعد. قال جبريل وحويري محمد قيل وحاليري وقد أرسل إليه. قال جبريل وحويري نعم ها. قيل وحاليري مرحبا به فنعم المجيء الذي جاء به. falamaa khalastu markaan galay samadi shanaad, fa idaa waqtigaasi haaruun ibnu cimraan akhii muusa ibnu cimraan calayhimaa wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baaba ku suganba, qaala wuxuu yidhi jibriil haadaa kani haaruunu haaruun nabiyullaahi haaruun ibnu cimraan. Fasallim calayhi haaruun salaam. Fasallamtu calayhi haaruun baan salaamay, faradda haaruun salaantii buu iga celiyey. Uma qaala haaruun wuxuu yidhi مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد جبريل بي أنيغو إلى فوله حتى أتى جبريل السماء إلى أوكتك سمدو السادسة إلحاد. فاستفتح جبريل وفرد البيت قيل وحالير من هذا وكما قال جبريل وحير جبريل جبريل ويان قيل وحالير من معك يا كل صعدو. قال جبريل وحير محمد معي أنيغ معيغ محمد با أهدي. قيل وحاليري وقد أرسل محمد ما لدره إليه إلى العروج ما لدري. قال جبريل وحيري نعم ها. قال وحيري ها. قيل وحاليري مرحبا به فنعم المجيء الذي جاء. فلما خلصت مركان قالي واكو. فلما خلصت مركان قالي فإذا وقت قاسم موسى بابا أحادي بسمد اللحاد. قال جبريل وحيري هذا كان موسى موسى والله برا يا مد والله. فسلم عليه موسى السلام. فسلمت عليه موسى سلامي فرد موسى سلام تجي. ثم قال موسى وحيري مرحبا بالاخ ولا الكسو دباشا اسغنات اخا سو الصالح اي وناكسن والنبي نبي جن سو دباشا اسغنات نبي سو الصالح اي وناكسن. فلما تجاوزت موسى مركان قدبي bakaa muuse wuu ooyey. Qiila waxaa la yidhi lahu muuse waxaa loo yidhi maa yubkiika maxaa kaa ooyinayaa ood la oysay. Qaala muuse wuxuu yidhi abkii aniga waan ooynayaa lianna ghulaaman wiil uu cilaynayaa oohinta bucita lasoo saaray ghulaamka bacdii aniga bacdigayga lasoo saaray. Ghulaamna hadda wuxuu ula jeedaa qof asiga ka da'yar, qof aniga iga da'yaroo bacdigayga lasoo saaray. yadkhulu waxaa galaayo aljannata jannada min ummatihi ghulaamka ummaddiisa xaggii aktharu wax ka badnaasho badan baa galaayo mimanna ka badnaasho badan yadkhulu galaayo man kahaa jannadii galaayo min ummatihi ummaddeeda xaggiina ka galaayo. Wiilkani ee iga da'da yar oo aniga bacdigayga lasoo saaray ee muxammed ah ummaddiisa waxaa jannada geli doonto in ka badan inta aniga ummaddeeda jannada ka gelayso, saasaan la oynaya. Arrintaas marka ma ahan xasad, ma ahan xaasha lilaah,
ee waxa weeyaan qibdo waa kamasho ama majeersi waxa loo yaqaano lana waxa weeyaan nabi walba ummadiisa kheyr buu la jecelay kheyrkan marka ummadan muxammadiyiida ilaahay siiyey buu asagana ummadiisa uu la jeclaaday waa qibdo mooyaan ma ahan maxaan idhaahdaa inuu ilaahay muuse inuu la ooyay xasad inuu la ooyay ma aha ummadiisana marka waxaa ku badneed mukhaalafo ayaa ku badneed aad bay u khilaafi jireen taasoo marka keentay dib u dhac inuu ummadiisa ku yimaado ayib uma sacida jibriil bii aniga ila samaa'iyu ila fuulay samadu asaabicati ee toddobaad fastaftaxa jibriilu jibriil baa furi dalbay qiila waxaa la yidhi man haadaa waa kuma qaala jibriil wuxuu yidhi jibriilu jibriil weeyaan qiila waxaa la yidhi waman macaka yaa kula socdo qaala jibriil wuxuu yidhi muxammadun baa ila socdo qiila waxaa la yidhi waqad bucita muxammad ilayhi ila alcuruuji ma loo soo saaray qaala jibriil wuxuu yidhi nacam haa qiila waxaa la yidhi marxaban bihi soo dhabaashaa u sugnaatay muxammad فنعم المجيء إماشا نعم الله هذه الذي مجيء جاء محمد ويمد فلما خلصت مركان قالي فإذا أختك إبراهيم أبا أهالي سمد تدوار نبي الله إبراهيم با وقصه جنبا خليل الرحمن قال وحي جبريل هذا كان أبوك أبا إبراهيم وأبا إبراهيم فسلم عليه إبراهيم سلام قال وحي جبريل قال وحي النبي عليه الصلاة والسلام فسلمت عليه على إبراهيم أيان سلامي فرد إبراهيم السلام أيوه قال إبراهيم وحويري مرحبا صدباشا بالابن ويل أصغنات ابن غو الصالح وناكسا والنبي أصغنات نبي غو الصالح أي وناكسا سمد التضواب كدب مركا والسيد نفسي نبي عليه الصلاة والسلام هل كا موصا كو أكين هل كا والسيد نفسي يهدني إلى حيث شاء الله تعالى من العلا والوصي كرسي waakow waxaa markaa la ishkaal geliyey ambiyada sidee buu nabiga samaabaadka kula kulmay iyadoo la ogsoon yahay ajsaadooda inay qubuurtooda ku sugantay oo arlada dhexda waxaa lagu jawaabay arwaaxdoodii ayaa tashakul samaynaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada arwaaxdoodii oo ajsaada suuraddoodii ku tashakulaysa ayuu nabiga la kulmayay calayhi salaatu wasalaam amaba ajsaadoodaaba la soo xaadiriyeyba halkaas si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam leylada ay ula kulmaan tashriifan lahu iyo wa taxriiman iyadoo nabiga lagu sharafayo calayhi salaatu wasalaam oo lagu karaameynayo labadaba marka waxa weeyaan waa jawaabo sax ah weeyaan ayib ilaa arwaaxdu iyadu way diyaarsan tahay arwaaxdii ayaa marka tashakul samaysayoo ajsaadda suuraddii bay ku tashakushay ama ajsaadooda naftarkii oy arwaaxda ku jirtaa habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lala kulunsiiyey tashriifan lahu iyo wa takriiman lahu uma ruficat ilaya aniga xaggayga waxaa loo soo koryeelay sidratul muntaha makaanu intuhooshihii gobkiisa waa geed weyn oo wixii ka sareeyana aysan geedkaa soo dhaafaynin oo malaa'ig ah wixii geedkaa ka hooseeyana aysan geedkaa dhaafi karin wa sidratul muntaha baa la yidhaahda meeshaasaa lee koryeelay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam bal cajaa'ibtaa eeg sidratul muntaha buu marka tilmaan ka bixinaya fa idaa wakhtigaasi nabquhaa sidradaas miriheedi haa bikasri lmuwaxida nabiquhaa miriheedi mithlu qilaali hajara magaalada hajara la yidhaahdo ashuunkeeda ama shaambaydeeda matalkii waa hajara waxaa la yidhaahdaa beled bahrayn ku yaala waa la yidhaahdaa mid yeman ku yaalana waa la yidhaahdaa magaaladaas marka ashuunka laga isticmaalo biyaha lagu shubto ama shaambay wixii loo yaqaano camal weeyaan midhaha weynigooda intuu la eg yahay markii la fiday wa idaa waraquhaa shajaradaas caleenteedane mithlu aadaani lfiyalati fiyalati sada maroodiyaalka dhegahooda matalkii markii la fiiriyo caleenta ama warqadda waxa weeyaan maroodiyaalka dhegahooda habkay u samaysan yihiin oo kale xagga waxaa laga hadlaa shakliga iyo qaabkaa laga hadlaa weyniga lagama hadlaayo way ka sii weyn yihiine laakiin habkaasoo kale
maroodi dhibtiisa camal waaye warqadda markaad fiiriso siday u samaysanta. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, haadihi middaan sidratu lmuntahaa waay, makaanu intihooshihii gobkeeyo waay. Wa idaa waqtigaasi arbacatu anhaarin baa ahaadeen meesha, afar wabi ayaa meesha ah. Sidratulmuntahaada asalkeedayna ka soo burqanayaan afartaa wabi. Nahraani laba wabi baadinaani waaye, laba hoos u sugmayaan oo u burqanayaan. Wa nahraani laba wina daahiraani waaye, laba muqdaan oo iyaguna bannaanka u sugmayaan. Faqultu waxaan dhahay, maa haadaan labadan wabi waa maxay yaa Jibriilu Jibriilu? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, ama maa haadaa nusqooyinka qaar madkuurkan oo anhaarta afarta ah. Qaala Jibriil wuxuu yidhi, ama albaabinaani labada gudaha u qulqulayaan, fa nahraani laba wabi waaye, nahraankuwa fi ljannati, jannada dhexdii ahaaday. Sidratulmuntahaa asalkeeday ka soo burqanayaan, jannadii bayna aadayaan. Wa ama daahiraani labada muuqdaanne, fa niilu wabiga niil la yidhaahdo waay, iyo walfuraatu wabiga furaad la yidhaahdo. Wabiga niil la yidhaahdo Masar maro, iyo kan furaad la yidhaahdo Baqdaad maro, labadaa wabi weeyaan. Adduunyadiiba marka labadaa wabi ku yaalaan, sidee marka ay isku waafaqaysaa arrintan iyo inay adduunyada ka muuqdaan? Kulliiba marka sida hadda daahirkay u eg tahay waxa weeyaan in sidratulmuntahaa asalkoodii uu ka soo burqanayo, kadib ay soo soconayaan xayfu shaa allahu tacaalaa, ay ku soo soconayaan, kadibna ay soo deganayaan arladii ay u soo daadeganayaan, kadibna sidaa maxaan idhaahdaaye arladii ay ku maraayaan. Tayib, in sidaa marka loo jeedo, qaar baa marka waxay ku abilayaan in loo jeedo meelaha ay marayaan, in islaamka uu gaari doono oo dadkooda diinta islaamka ay qaadan doonaan, iyo macno saas ta'wiil sidaasoo kale. Marka ma loo baahnaba ta'wiilkaasi, yacnii halkaa bay ka soo burqanayaan, kayfiyo iyo hab ilaahay uu og yahay bay u soo soconayaan, habkaa bay marka arladii ku soo deganayaan, in sidaa la yidhaahdo faniilu walfura. Fuma rufica lee, waxaa lee kor yeelay albeytu, baa lee kor yeelay beytkii almacmuuru oo la camiray. Beytulmacmuurkii baa lee soo kor yeelay. Beytulmacmuurka waa beyt halkaa ku yaalo, isagana kacbadu ku aadan yahay. Haddii dhagax laga soo xoraa la yidhi Beytulmacmuurka, kacbadu ku soo dhacaya sidau uu kacbada ugu aadan yahay markii la fiiriyo. Beytulmacmuurka marka, Beytulmacmuur maxaa loo yidhi? Maalin walba waa camiray, daqiiqad iyo saacad uu cidla naqanayo ma jirto. Fa idaa huwa beytkaas, yadkhuluhu beytkaa waxaa galayaan, kulla yoomin maalin walba, sabcuuna alfa malakin, toddobaatan kun malag baa galayaan maalin walba. Toddobaatanka kun maanta ku cibaadaysatayna beri kuma cibaadaysanayso ilaa qiyaama saaca laga jiro. Marka kacbadaba asigaa ka tacmiir badan markii la fiiriyo. Maalin walba marka sidaasay cibaadada uga socotaa. Thumma utiitu biinaa'in, weel baa leela imaaday inahoo min khamrin, khamri xaggii ka ahaa. Wa inaa'in, weel baa leela imaaday inahoo min labanin, caana xaggii ka ahaa. Wa inaa'in, weel baa leela imaaday inahoo min casalin, malab xaggii ka ahaa. Fa aqadtu labana, caanihii baan qaatay. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi, hiya khasladan alfidratu, diin weeyaan, allatii fidradaasoo anta adiga calayhaa, fidrada dusheeda aad ku sugan tahay, wa ummatuka, ummaddaadana ay ku sugan yihiin. Caanaha marka aad buu u ammaanaya. Thumma furidat calaya assalawaatu, baa laygu fardyeeday 50 salaatan, konton salaad kulla yoomin, maalin walba aniga iyo ummaddayda konton salaad oo maalin walba la dukanayaan buna soo fardyeelay. Ilaah baa la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farajactu, waan soo laabtay. Fa marartu, waxaan soo maray, calaa muusa, muusaan soo maray. Samada lixaad uu joogay soomaa, halkaasaan muuse ku soo maray. Fa qaala muuse, wuxuu yidhi, bima umirta, maxaa lagu amray? Nabiyullaahi Ibraahim buu samada toddobaad ku soo maray, ma uusan hadlin. Nabiyullaahi muusa buu samada lixaad ku soo gaaray, asigaa la hadlay. Jibriil waxa waaye, khaliilullaahi waaye, khaliilka sha'nigiisana aan idhaahdo Ibraahim, Ibraahim khaliilullaahi waaye, khaliilka sha'nigiisana inuusan hadlin waayaal. Muusana kaliimullaahi waaye, kaliimka sha'nigiisana inuu hadlo waayaal. Marka nabiyullaahi Muusa baa hadlayo, wuxuu yidhi, maxaa lagu soo amray? Qaala, wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, umirtu bi 50 salaatan, baa lay amray kulla yoomin, maalin. Qaala Muusa, wuxuu yidhi,
إن أمتك أمدها لا تستطيع أمد أبوذي ميسو 50 صلاة كنتم صلاة كل يوم معلوم والما وحونا أقي أستي ويا أرقني مديس وإني أنا والله ينقل أرتي قد شربت الناس ضدتي بان شربي قبلك أديك هرت هذا وعالجت وحنكد ذلك بني إسرائيل أنكد ذلك أشد المعالجة دذال متك أقدر ناشد بدن أنكد ذلك كنتم صلاة وحكيرا نكبلت ذلك وين كعجزيين ومد أذانا ألعف الأمم ويان كنتم صلاة ما أبوذي كرام صاص دراد فرجع الله إلى ربك ربك الله محل كأد مناجاتك ربي أدخل السماء يسأل الله فاسأله ربي ويدي التخفيف فدودين ويدي لأمتك أمد أذانا وفضل قال وحي لنبي عليه الصلاة والسلام فرجعت والله تلذي نوي الله موسى بان قاطي سمد اللحاد وقص الله ونايا سمد التضباط وصومري نوي الله إبراهيم وهلك كبت بي إلى مركوك جاري ماشي إله سبحانه وتعالى مناجاتك وكل السلسل فوضع ربك عني أنا حق عشرا طبعا بو إجادة كبير كنتم كيبات طبعا لجادة كبير أفرضا بصوحة فرجعت إلى موسى أصلى فقال موسى وحير مثله مثل قوله هذا الكيسي هراء وكلاء ولله رب التخفيف سوى يديه فرجعت وانصلى فوضع ربك عني حقيقة عشرا طوم وكتشي أفرطا بين قط فرجعت إلى موسى بن الله فقال موسى وحير مثله مثل قوله فرجعت هدنا وانصلى فوضع ربك عني حقيقة عشرا طوم وكتشي لباطن بصهر فرجعت إلى موسى بن الله فقال موسى وحير مثله مثل قوله فرجعت وانصلى فأمرت وحال أمري بعشر صلوات بلا أمر هدنا طوم بالدجي كل يوم مالي فرجعت وانصلى فقال موسى وحير مثله مثل الأول فرجعت وانصلى فأمرت بخمس صلوات بلا أمر شن صلاة بلا أمر مركي أنتو صون نقضي شن من عمل أيه نغني الروايات النقي لفيه في بعض الروايات نه سجال مر إنه صون نقضي ومر والبن شن لجهدي مركز سكست بها هاتا نوي الله موسى بأمر والبكولة تليناي إنه لابطه محل المناجات كإنه لابطه تخفيف ربي ويديو فرجعت إلى موسى بن أصلى فقال موسى وحويري بما أمرت محل غصة أمري قلت وحن رها يويري أمرت بخمس صلوات بلا أمري كل يوم مال والبا قال موسى وحويري إن أمتك أمد هذا لا تستطيع أبوذي بيسو خمس صلوات كل يوم مال والبا ولمرك حتى شنت وحل قفوا يا أيها السيد السوشي دينا وإني أنا قد شربت الناس ضدك يبان شربي قبلك أريك هرت هذا وعالجت بني إسرائيل أيام كد ذلك أشد المعالجة الدلال كان أقدر ناشد بضل فرجع إلى ربك ربك الله فاسأله ربك التخفيف ويدي لأمتك رؤو ويدي قال وحوي للنبي عليه الصلاة والسلام سألت ربي ربي جيبان سؤالي حتى استحييت إلى أن كحشوذي ولكني أني أرضى وراضي نغنى وأصلم وانه كان سما ياو شمت أموه كان سما ياو قال وحوي لرسولك عليه الصلاة والسلام فلما جاوزت موسى مركان قدبي نادى وحا إي طباقي مناد من طباقاي ومن الله كطباقاي أمضيت فريضتي فريضتي دي وان تجيي وقففت عن عبادي الدومة دي دينا وان كفضو ديي شنطة صلاة ويان شنطة مركا ديكي أمد هذا وحويان كل يوم وليلة إنا قدتان تاويان فريضتي إذا كنتم بانك كيني وانا كفضو ديي الدومة دي وقد تقدم حديث الإسراء حديث الإسراء ونصاهر مري واكو كتاب الصلاة أول كيبو نغوص ومري عن أنس ها عن أنس أنس حقيبو نغوص ومري في أول كتاب الصلاة ونغوص ومري وفي كل واحد مدوى البنى وحاكسوغا واحدكم منهما من الحديثين كمدا ما باكسوغا منهما ومشياء ما باكسوغا ليس هو ماغا في الآخر كانك لأنكسوغ نيوم ساسا مركا لغوضا ميلو نغوص أروريي وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وحلوه وريه وما جعلنا أنك ما أنيل الرؤيا الرؤيا التي رؤيا سوء أريناك أذيك أن كنت سيني إلا فتنة فتنة ما هنا فتنة ذو للناس ذات أسرنا وحا أن كنت سيني هبينك أن كنت للميني ووحا أن ذات كفتنين ينكو امتحامين قاربا مركا أرنتا كفتن ويو هدابي او يرهدين ووح مستحيل وحاو ليمد محمد يرهدين وارنتا في النقل نقطي قال ابن عباس وحو يري هي الرؤية
رؤيا عين واي إيش أركتغي رؤيا ذو أريها رؤيا رسول الله التي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى بيت المقدس نلون إلي هيلا نبي قطوص لو صوت صي وايو الرياد عادي منام كما أهن صاص وقوة ذا عبد الله بن عباس وأنا صاص قال وحوي لي هدنه محن إلى هذا ابن عباس والشجرة الملعونة في القرآن شجرة ذي اللعنة ذي القرآن كتحدي لغو اللعنة ذينة كما يلين أيضون إلا فتنة للناس اللي خيال محايا للشجرة ذاس ونار تقول احتاله وأيعون أيان أهل النار وذاتك قاربة وحي إلى ذين سورة قل ماهن قيد بيو أيو كبحا نار تنقيد أيضا بحمته أو قبته مركا نار تحديه قيد كبحا يا سورة قل ماها هل كان سيئيقنا قرآن كبينيين وكبينيين وكفدنوين أيضا رتابه أجيلا قال ابن عباس وحيره هي الشجرة داس شجرة الزقوم وياه عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة وحيته تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم نبيك إبو السدي عقد بائق الرحي والحال أنا أنيق أوه بنت 6 سنين لحجرها صنايا لحا قبضة دي آن أنا قول لحجر أبا نبيك وإبو السدي فقدمنا وحن قلني مركة المدينة مقالة مدينة أيان قلني أيضا إيو هو يد أم الرومان إيو ولاشت أسماء نبيك إيو أبي بكر بعد قوذي أيوه المدينة أصوهش قوذي فنزلنا واندقنا في بني الحارث بن خزرج بني الحارث بن الخزرج قال لي رضو أنصار تويانه لحظوا لان صوته فوعدت وان قنضاضي وان قنضاضي قنضا إخبط وان حنوصدي فمزق شعري تنتيري أيا ها فتمرق فتمرق شعري تنتيري أيا بوبتي تمها إجابوه قندا سأوي كذب ها حذف بامش كجرو قندا دي وانكر استيو تمه هذا ويصلبته فوفاء شعري وكامل نقضي ها تميمة هلب أيو يبو كامل حقات تمو السحر ما أيان هذا هلا يتمه بادب يبو صلبته قال هذا أسمرك وأي اتماها اللب وبين وذات عالم أهو معلل أهو سيدة وحلوع إليه وقرانا باوحى اللي يري رسولك عليه الصلاة والسلام حاسس كيسة أمنا خديجة بنت خويلد بحي كدن بي وحو ما إيسان للنبا لي علاده محيطة مركاسه يري كل حقيقة إله باقرانا وحيو إكتهي حاسسك كدن بيين خديجة بنت خويلد قاركودنا نبق عليه الصلاة والسلام يقو ويم السري وكبحين دادي أي دمك وحقنا للحالي ونقماتك كبحين سيدة أم السلامة أوكالي يو سودة أوكالي يو أم حبيب أوكالي ناقو ويم بيحالي أم السلامة واضركتين تاريخ ليدا مكو بقولك كلاها اللاي وآيات اللي هدناك ويمبانا هايو دأبا إيكا الشيو سودة أيدنا سيدة صوكالي قف وين بأي هذا بري قد بحتها وهي اللي مدى لدي واتيو قرب إنو إستغفره وي أيضو نوبة دي أي عائشة أهو بي سيوه مركة قار ساسي أخايا كوة كلا أيضونا سيدة حفصة إيو صفية إيو ميمونة إيو جويريو أيضو مركة لفيريو ما أهن ناقو وينو آيساد ما أهن لكن وحالي يريد نمانك نبي أغسطه هريين با وحما إيسان أصول دليم عرور هري أصول دليم مجرد مركة وحيو إكتها إني أيقو أي أهايان عقيمات إني أهايان قوة مدليسة إني أهايان بيو إكتها أما عائشة أيقو قبر يربيه وحنا ما إيسان دليم مركة وحيو يري قنداداس أو كوكبتي مقالة مدينو بان نندختر بان ويديه قنداد عينكا صوكا لما لغا يابا إن أي سبب أنقطع بل ملاعان إن أي سبب أنقطع مركز وضغطر كي ممكن ويقول له يقول لكن ضروري معه وحبقل كي ببقل أهماها لكن ممكن ويقول له يقول له ممكن ويقول له طيب فأتدني أمي هو يدي بائي إماتي أم الروماني أم الرومان والحال إني أنيقاني لفي
urjuuxatin wiifow dhexdii aan ku sugana. Baashaan wiifowga la yidhaahdo caruurta ciyaaraan, anigoo iska ciyaaraayo gabdho aan saaxiibanahay la ciyaaraayo bay hooyadee ii imaatay, wa macii anigaa ma eegana xaal sawaaxib oo ay yihiin saaxiibyaal, sawaaxibtoo lii aniga ii sugnaa. Fa sarakhat ummadii bii, anigii bay igu qeelisay, way ii wacday. Fa ataytuhaa, ummadii baan u tagay. Laa adrii, xaal aanan garanaynin, maa turiidu bii, waxay iga doonayso. Fa akhadat ummada biyadii, aniga gacanteeday qabad. Xataa ow qafatnii, ilaa ay iga joojisay. Calaa baabi daari, daarta albaabkiidii ilaa ay iga joojisay. Walxaal innii anigana la anhaju, aan haraanhiraayo wa ama la unhiju, saasna waa loo shaqla, aan neeftuuraayo macna. Xataa sakana bacdu nafasii, neefteeda qaarkii ilaa ay ka xasishay. Uma akhadat ummadii shay'an, xoogaabay soo qaaday shayguu min maa'in, biyo xaggii ka ahaaday. Fa masaxad bihi, shaygii bay wejhii iyo waraasii ay ku masaxday, oo wejiga iyo madaxay iga dhadhaqday. Uma adkhalatnii, ummadii addaara, daartii bay i gelisay. Fa idaa, waqtigaasi niswatun baa daarta ku sugan, niswadoo min alansaari, ansaarta ka mid ah haa. Fa idaa, waqtigaasi niswatun naago, niswadoo min alansaari ka mid ahaa, fil beyti guriga ku suganba. Fa qulna, waxay yidhaahdeen niswadii, cala alkhayri waalbarakati wacalaa khayri daa'irin bay yidhaahdeen. Waa loo hambalyeenayaa oo guurkii iyo arrimahaasaa loogu hambalyeenayaa. Cala alkhayri, anti adiga cala alkhayri, khayr dushiibaad ahaatay, iyo waalbarakati, barako, iyo wacalaa khayri daa'irin, khayr duulaayo korkiisaad ahaatay. Maadaama rasuulullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam aad xaas u naqanaysa, saas wayma daa'irka hadda waxaa loo jeedaa alxadu, nasiibka iyo dheefta unbaa loo jeedaa. Khayr dheeftiisa dushi baad ahaatay, saasoo kale. Fa aslamatnii, ummadii baa i dhiibtay, ilayhina niswadii ii dhiibtay. Naagahaas marka way hagaajinayaan, way uquweynayaan, timihii bay u hagaajinayaan, way qurxinayaan, maadaama iyagu aroosad ay tahay haa. Fa aslaxna, way hagaajiyeen niswadii, min sha'nii, aniga sha'nigii bay hagaajiyeen. Falam yaruucnii, ima soo kadinin haa, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, maahane duxan barqadi, xilli barqa ah, anigu waxba ogeyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba soo galayba. Fa aslamatnii, way i dhiibeen niswadii, ilaahay rasuulkii bay ii dhiibeen haa. Niswadii baa rasuulkii ii dhiibeen calayhi salaatu wasalaam, ayagii baa i wareejiyey oo rasuulkay ugu wareejiyeen. Walxaal ana, anigana yowma idin maalintaas bintu tisci siniina aan ahay, sagaal sano gabadheedii aan ahay, wa xilligii la guri geynaayo wa. Tii hore markay la xijir ay ahayd caqad kuu ahaa, tanna marka waxa weeyaan sagaal jir bay ahayd markii la guri geynaayo. Wa canha caaisha, xaggeedii waxaa laga wariyey radiyallaahu canha, anna annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, lahaa caaisha wuxuu u yidhi, uriituki, waa liikaa tusiyey wa, fil manaami, manaamka liikaa tusiyey, manaamka baa adiga liikaa tusiyey, marateeni laba mar inaad xaaskiiga naqan doonto. Araa, waxaan arkayaa annaki adiga, fii saraqatin, gabal dhexdii inaad ku suganta, qidco saraqadoo min xariirin, xariir xaggii ka ah, adigoo gabal xariir ah ku sugan baan ku arkaa, waa manaam haa. Wayuqaalu, wayuqaalu waxaa la dhahayaa, nusqooyinka qaarna wayaquulu, Jibriil baa wuxuuna dhahayaa, waa manaam, haadihi tani imra'atuka, xaaskaaga waay, fakshif canha, fid wejigeeda, fid oo ficlu amar haddii loo xarakeeyo. Nusqooyinka qaarna mudaaric bay qorayaan, fa akshifu, anigana waan fiidayaa, canhaa xaggeedaan fiidayaa. Fa idaa hiya, ayadii imra'adii, anti waaba adigaba markaan wejiga kaa fiido, saasaa laba mar manaamka liikaa tusa. Fa aquulu, marka waxaan dhahayaa marka anigana, in yaku haadaa arrinkan min cindillaahi, hadduu ka ahaada waxa kanoo manaamka leegu tusinayo, wax ilaahay qadray hadduu yahay, yumli, ilaahay waa tajinayaa, hadaagan wuu tajinayaa, arrinkan arrin ilaahay xaggiisa ka ahaaday hadduu yahay, ilaahay subxaanahu watacaalaa wuu meelmarinayaa, arrin meelmaray oo fulay oo hirgelay buu naqanayaa. Kullayba marka gabadhaan lee tusinaayo, manaamka leegu tusinaayo, xaaskiiga ayay naqan doontaa haddii ilaahay qadray subxaanahu watacaalaa. Hijratu nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa asxaabi radia allahu canhum ila almadiina. Hada wabillahi tawfiiq. Allah subxaanahu wa ta'aala a'laa wa a'lam.